warbixinta maanta waxaana diiradda aan ku saari doona shirka kooxda brix wadamada ku bahoobay oo ka formay caasimadda dalka soud africa ee johannesburg shirkan ayaa noqonaya shirkii lixaad oo yeeshaan wadamada ku bahoobo ururka brix oo ah wadamada ay kamid yihiin shiinaha ruushka indiya south africa iyo waliba sidoo kale brazil wafuud kalega duwan ayaa xaley soo gaartay caasimada dalka south africa ee johannesburg iyadoo kulankana diradda lagu saari doono waxyaabihii ugu waaweyna isbedelka dhinaca cimilada dhaqaalaha adduunka iyadoo dowladda dalka shiinaha ruushka ay yihiin kuwa ugu tuunka weyna shirkaasi ka qeybgelaya ayaa waxa uu yahay iyadoo afar agenda looga hadli doono kulankan waxaana diradda lagu saari doona dhaqaalaha adduunka oo ay sheegeen in lacagaha mareykanka ee dunida laga isticmaalo hoos loo dhigi doono maadaama ay wadamadan ku bahobay ururkan prkis la yihaahdo oo ay kusoo biiri doonaan wadamo ay kamid yihiin tailand biyo sidoo kale sacuudi arabiya iiraan turkiga imaaraadka waddamo badan oo ku yaalla qaaradda eurub ayagu dalbaday inay kusoo biiraan ururkan lagu magacaabo priks madaxweynaha dalkaasi south africa ramavuza ayaa sheegay in iyagu ay diirad ay ku saari doonaan kulankan sidii loo dhaqaajin la anaanka dhaqaalaha adduunka oo inta badan gacanta ugu jira dhoolar ahaan markii loo eego dowladda dalkaasi mareykanka ilgooni ayay ku fiirinaysaa kulankan maanta ka furmay johannesburg dowladda dalka mareykanka u aragto in haddii laysku wada raaco dhaqaal ahaan in ay ku midoobaan wadamada qaarkoodna ay jidkaay kusoo jiraan in lacagta dolarku ay noqon doonto mid aada u hooseysa islamarkaana qiimaheeda dalalka inta badan aysan isticmaali doonin madaxweynaha dalkaasi shiina shinping ayaa sheegay in kulankan wadamo badan iyagu codsi soo dirsaday lagu shaaci doono ay ugu horeeyen dalalka sacuudi arabia turkiga iyo weliba sidoo kale dowladda dalka indonesia ra-isul wasaareha dalka indonesia jouidodo ayaa sheegay in iyagu ay codsi ay dirsadan iiraan sidoo kale waxay sheegtay in ururkan ay dooneyso inay kusoo birto maadaama looga hortegayo awooda dowladda dalkaasi mareykanka lacagteeda ee ku leedahay dunida kulankan ay socon doona muddo saddex maalmood ah ayaa dirada lagu saari doonaa hanaanka dhaqaalaha aduunka iyadoo kulankan la sheegay inuu madaxweynaha dalka ruushka inuu imaanay i kale aysan suurtagal ahayn maadaama maxkamadda i c c ay sheegtay in waaran usoo jirtay lagu qaban doono

waxaana sidoo kale jira wadamo fara badanoo codsi soo dirsay si ayiyagu dhaqaalahooda u mideen islmarkaana looga hortago kobca dhaqaalaha dowlada dalka mareykanka ee dunida ay ku leedahay madaxweynaha dalkaasi araade ra-isal wasaaraha dalkaasi india narander modi ayaa isaguna waxauu sheegay in kulankan uu noqon doono kulan inta badan looga hadli doono muddo sanadii la qabtay sanad kadib in wax badan layska warsado waxyaabihii ka hirgelay kulankii hore waxyaabihii looga hadlay labada kun iyo seddexiy labaatanka agentyaal fara badan ayuu sheegay ra-isul wasaaraha dalka indiya in looga hadli doono kulankan muddo saddex maalmood ah uu ka soconaya johannesburg iyadoo ammaankani si aad loo adkeeyay ciidamo aadau fara badan lalageeyay wadooyinka shirka uu ka dhacay waliba guud ahaan dalkaasi johannesburg johannesburg magaalada caasimada wa dalka soudh africa an iraade ma jire ilaai hadda war kasoo baxay dowladda dalka mareykanka ee ku aadan kulankan maadaama inta badan dowlada dalka shiinuhu in ruushka ay dabada ka riixayaan in laga waantoobo isticmaalka lacagta doolarka lana qaato lacag midaysan oo looga hortagayo dhaqaalaha dalkaasi mareykanka shirkan waxyaaba kasoo baxa wararkeena dambe warbixinade dambe ayaad ku daawan doontaan sidoo kale warbixinta barnaamijka an ku eegi doono ayaa waxaay tahay ladadalka niger aaegtay in iyadoo gabi ahaanba ay ka hortagi doonto maadaama diyaarad b o ee pir tg lageeyey gudaha dalkaasi dowlada dalka niger ayaa hore usoo ciibsatay diyaaradahan iyadoo gulifka colaadeed ee wadamada ekowaas <muchos> ay sheegeenna uga hortegi doonto burkine faso iyo dalka mali ayaa horey diyaarado qumaatiga ukacay weliba kuwa dagaalka geystay dalka iyadoo sheegtay hadii lasoo weeraro ay ku difaaci doonaan dadka iyo shacabka io dowlada dalkaasi niger cabdiraxmaan janaa cabdiraxmaan oo isaguwa ninka hogaaminaya militariga dalka niger ayaa sheegay inay diyaar u yihiin islamarkaana gacmaha i saaran doonin weerarba uga yimaada ururka goboleedka ag

ayaanu ku eegi doonaa maalinta britan haddui allaha y lwoodan inoo ogolaado